saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada waxaad ku arkayseen hooyadan Soomaaliyeed ee ninka Turkiga sida darada meel shaaraca uu garaacay. Hadda hooyadu waxay doonaysaa inay maxkamad aado oo ay markaasi ka dacweyso ninkan sida xun u dhaqmay, waxayna codsi u diraysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sharci yaqaanada iyo kuwa kale ee ku dhaqan dalka Turkiga sharciyada waddankaasi yaqaana, si markaasi jirdilka ninkaasi shaaraca hooyada Soomaaliyeed ugu geystay ay markaasi uga gudato. In wax laga qabto dhammaantiina oo layso istaago maxkamad heer maxkamad ana diyaar ayaan u ahay. Barnaamijkii afruntu wuu noo socdaa, waa halkiisii weliba meel qurux badan ayuu noo marayaa. Saxiibo badan ayaa markaasi iyo dhaqaale soo bixiyey, kuwa kalena iminka ayay maaragtay ballan qaadeen. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Qoyskii waxay nagu talagalnay inaan guriga u dhigno raashin bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan dadka waayeelada, agoonta, qoysaska aan shaqaysan ee danta yar bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwa shaqooyinka ka istaagaan iyo weliba kuwa xanuunsan. Raashinkaas wuxuu noqonayaa 5 kilo bura, 5 kilo bariis, 5 kilo sokora, sidaas gasac oo caano booro ah, xoogaa timir ah, kartoon baasta, waxyaabii guriga looga baahnay aasaasiga ayaan u dhigaynaa. Kadib qofka haddii guriga raashin u yaalo qalbiga ayay u qabo. Lacagta aan ku qiimeynay familka intaas inuu ku heli karana waxay noqotay $70 oo keliya, wax badan maahan. Sadaqada aan la baxno, haddii kale anagoo dhirigsan dariskeenu inuu qado, wax qurux badan maahan. Qof muslim oo Soomaalida Sooman oo baahan inaad adiga cashayso, afurto, sucuurato, si baabaashaasho kulli, wax qurux badan maahan. Sadaqada ka qayb qaata waxay nagu talagalnay inaan guriga u dhigno raashin bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan dadka waayeelada, agoonta, qoysaska aan shaqaysan ee danta yar bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwa shaqooyinka ka istaagaan iyo weliba kuwa xanuunsan. Raashinkaas wuxuu noqonayaa 5 kilo bura, 5 kilo bariis, 5 kilo sokora, sidaas gasac oo caano booro ah, xoogaa timir ah, kartoon baasta, waxyaabii guriga looga baahnay aasaasiga ayaan u dhigaynaa. Kadib qofka haddii guriga raashin u yaalo qalbiga ayay u qabo. Lacagta aan ku qiimeynay familka intaas inuu ku heli karana waxay noqotay $70 oo keliya, wax badan maahan. Sadaqada aan la baxno, haddii kale anagoo dhirigsan dariskeenu inuu qado, wax qurux badan maahan. Qof muslim oo Soomaalida Sooman oo baahan inaad adiga cashayso, afurto, sucuurato, si baabaashaasho kulli, wax qurux badan maahan. Sadaqada ka qayb qaata. Haddii aan usoo laabto mowduuciga, waxaa aad iga xanaajiyey nin waxuush ah oo saqajaana oo Turkiya oo hooyo Soomaaliyeed oo da'daas jirta inta qabtay meel shaaraca ku garaacay. Warbaahinta iyo baraha bulshada intaba waa lagu hadalhayay muuqaalkaasi oo meel walba la geeyey, oo leh hooyo Soomaaliyeed saan la yeelayo, hooyo Soomaaliyeed qoort ni qabtan, wax khalad ahayd. Marka hadda hooyadii Soomaaliyeed waa loo tagay, dad baa u gurmaday, waxay rabtaa in ay dhibkeeda sheegato. Marka waddan aad tagayso oo waddankaasi shuruucdiisa aad aqoonin, waxaad u baahan tahay dadka caawiya shuruucda waddankaasi, qaabka loo dacwoodo maxkamadaha Soomaali Turk inay ku yartahay u maleynmaya aniga. Haddii aysan jirin xasinimo ee hooyadaas la caawiyo, waxay doonaysaa in laga caawiyo oo keliya waxay codsatay in qaabkii ay maxkamad uga dacwoon lahayd garab laga siiyo. Dhaqaale loogama baahna, wax kale loogama baahna, keliya sharciyan ha la caawiyo hooyadaasi. Sababtoo ah haddii maanta shib laga yiraahdo ee laga aamuso in qof mubaadina oo Soomaaliya oo hooyo ah oo da'daa la eg laami ama meel shaaraca suuq dhexdii lagu garaaco, haddaan ka aamusno wax badan oo qaladaha dhici karo maalin kasteen ugu dhacaysaa. Waxaan ka xumahay qof Soomaaliya oo raga inuu sajidka socon maalintaas, waxbuu arki lahaa. Soomaalidu marka ay Soomaalinimo joogto iskama tagto, taasaan ogahay. Laakiin nasiibka saacida nacaska meel cidla hooyadaas ka helay oo ku taraanturreeyey, kadibna xoogaa jugjugu ku dhuftay, isagana had iminka maxkamad ayay doonaysaa inay la aado. Marka Soomaalida Turkiga waxaan leeyahay, iyasan maradeeda ka dhicin, marada cishta hooyadaas ha loo gurmado. Waan u mahadcelinayaa dhalinyarada qaar u tagtay ee hooyada la kulantay, muuqaalada ka duubay, laakiin yaan laga aamusin oo marada iyasan idinka dhicin. Waa ceeb, waa gaf, lama qaadan karo. Meel walba aad joogto, qofka Soomaaliga ayaa walaalka ah. Isku mid baan nahay,
isku diin aanahay isku afaanahay isku dhaqan aanahay walaal aanahay isku qabiil aanahay Soomaali qabiil kale ma jiro han Soomaali ma leeyahay qabiil hebel qabiil hebel qabiil ma hal qabiil oo Soomaali ah Soomaali Maxamed marka dad badan aan imiga gurmad wada oo qaar kood maartay ku jiraan qareeno iyo dad sharciiga wax ka yaqaan oo Turkiga muddo badan degnaa hooyadaasna xaqeedin loo soo dhiciyay ayaan jecelnahay wixii uu ku maagay isaga sheegi doono kulay mana ahayn ba inuu gacan u qaado wax walba haday dhacaan hooyo intaas leeg oo Soomaaliyeed ninka Turkiga ah ayaa suuq ah waxaan jecelnahay in sharciiga uu shaqeeyo Turkiga iyo Soomaalida xiriir wanaagsan ka dhaxeeyo Soomaalidu bila indho Turkiga aad u jecel yihiin Turkiga Soomaali lagama maro laakiin falkan oo hata uu xumeynaya uu suurad xumeynaya isla dhalashada ehelnimada saaxiibtinimada iyo xiriirka muddo yar jiray ee Turkiga Soomaaliya ka dhaxay hadii aysan Turkigu talaabo ka qaadin ninkaas falkan wuxuu noqonayaa far ula kaca oo la isla wada ogyahay uma leeyahay dawladda Turkiga inay ka aamus doonto waayo muqaalkan meel walba biyaalaba ninka marqaati cad lagu haya muqaal video laga haya videos laga haya qof maanta dhuuma kara ama baxsa kara ma aha laakiin wuxuu rabaa in dhexda loo xirto oo ila maxkamad la gaarsiin tacwadiisa intaas kaliya uu baahan yahay inaa wax leega qabto dhammaantiina oo leeso istaago maxkamad heer maxkamad ana diyaar ayaan u ahay barnaamijkii afruntu wuu noo socdaa waa halkiisii weliba meel qurux badan ayuu noo marayaa saxiibo badan ayaa markaas iyo dhaqaale soo bixiyay kuwa kalena iminka ayay maaratay ballan qaadeen dhammaantood way maasan yihiin qoyskii waxay nagu talagalay inaan guriga u dhigno raashin bisha barakeysan ee ramadaan gaar ahaan dadka waayeelada agoonta qoysaska aan shaqeysan ee danta yar bisha barakeysan ee ramadaan kuwa shaqooyinka ka istaagaan iyo weliba kuwa xanuunsan raashinkaas wuxuu noqonayaa 25 kilo bura 25 kilo bariis 25 kilo sokora sidaas gasac oo caano boora ah xoogaa timir ah kartoon baasta waxaabi guriga looga baahnaa aasaasiga ayaan u dhigaynaa kadib qofka haddii guriga raashin u yeelo qalbiga ayaa u qabo lacagta aan ku qiimeynay familyka intaas inuu ku heli karana waxay noqotay $70 oo kaliya wax badan maahan sadaqada aan la baxno haddii kale anagoo dhirigsan dariskeenu inuu qado wax qurux badan maahan qof muslim oo Soomaalid oo Soomaan oo baahan inaad adiga cashayso afurto socorato si baabashaasho kulli wax qurux badan maahan sadaqada qayb qaata muuqaalka marba saaxiibyaal inaan dheereeyo mar kale waxaan ka codsanayaa mar saddexaad waxaan ka codsanayaa hal subscribe hadduu subscribe ku yahay channelka waxaan ku maasantahay daawashadaada iyo sida aad ila socoto hadii aad tahay saaxiibkii jiray ila joogay qalbigan ka jeclaa I love you kulan dambe xiiso leh